kolonti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan waa suldaanka t v oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeya qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn beesha abgaal oo kabaha ka siibtay cali guudlaawe umaqalantied inaad sii hogaamisid hir shabeelle awooddaadana ma ahan waad ku fishilantay ammaankii iyo xitaa nadaafadii hirshabeelle waa war ka soo baxay beesha abgaal oo ku dhawaaqday in cali guudlaawe deg deg uu isku casilo sidaa daraaddeed iyaguna ay ku dhawaaqayaan shir wada tashi oo lagu midaynayo gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe warkii uga cuslaa oo kasoo baxay muddilood iyo cali guudlaawo oo loo baqay xilligan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa sidoo kale dagaalka doorashada oo hadda toos u bilowda iyo dowladda federaalk soomaaliya oo laba xujo oo waaweyn ay hor yaalaan xilli kulan deg dega hadda uu ka soconayo xarunta filla soomaaliya ee muqdisho yaa kulankan ka qeybgelaya yay tahay cidda lagu casuumay warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa wararkeena kale ee waxaan muuqaalkan ku eegi doono ka mid noqon doona guddiga doorashada oo laga yaabo maalmaha nagu soo aadan in lagu dhawaaqo iyo dagaalka guddiga doorashada hardankiisa oo hadda soconaya xilli maamul goboleedyadu ay ka cagajiidayaan inay ku soo laabtaan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo wararku sheegayaan inuu dhowr tallaabo qaaday labadii habeenee lasoo dhaafay isagoo qorshihiisu yahay in awoodda dowladda lagu soo koobo oo kaliya oo laga takhalluso awoodda ay leeyihiin maamul goboleedyadu qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga suldaanka t v daawadayaal ee sheer gareeya oo gaadhsiiya saaxiibbada soomaaliyeed aynu ku bilowne beesha abgaal ayaa kabaha ka siibtay hogaamiyihii fadhiidka ahaa ee hir shabeelle cali guudlaawe xuseen waxayna ku dhawaaqeen inuusan u qalmin inuu sii hogaamiyey hir shabeelle maalintii loo doortay madaxweynaha hir shabeellena in lasii kale fogaado mooyaane isku soo dhowaasho haba yaraatae aysan jirin sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya inay doorkooda ka ciyaari doonaan sidii cali gudlaawe loo dhaafsii lahaa hogaanka hir shabelle nadaafadii ayaa ku fishilantay hir shabeelle ammaankii ayaad ku fishilantay siyaasadii ayaad ku fishilantay musuq iyo maasuq ayaa hareeya maamulkaada mana u qalantid inaad sii hogaamiso hirshabelle sidaas waxaa yidhi odayaasha dhaqanka beesha mudullood oo go-aankan shaaciyey una sheega cali guudlaawe inaysan dan ugu jirin xilligan wixii ka dambeeya inay indhaha ka fiirsadaan fidnada uu falkinayo foolxumada uo lugaha kula jiro iyo ficilada wuxuushnimada ah ooy ku tilmaameen inuu cali guudlaawe iminka uu doonayo inuu kusii hogaamiyo maamulka hirshabeelle waxgaradka iyo duubabka dhaqanka ee beesha abgaal oo maalmahan ku shirayay magaalada muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda murugsan ee maamulkan iyagoo fariin u diray hogaamiye cali una sheegay xilligan wixii ka dambeeya inay ka tasha doonaan aayahooda labada gobol ee hirshabelle la isku yidhaahdo sidaa daraadeedna inaysan suurtagal noqon karin in cali ay ku taageeraan mawquf aan midayneyn dadka reer hirshabelle bayaankan laga soo saaray shirkan ayaa waxaa ugu horeyn lagu sheegay in cali guudlaawe uu ku fishilmay hogaaminta maamulkan iyagoo ka codsaday inuu ka tago kana tanaasulo shaqada si loo helo jaanis wax lagu xaliya hadda oo fursado muhiim ay u furan yihiin dadka reer hir shabeelle sidaasina ay tahay go-aanka ugu mudan uguna muhiimsan in xiligan leesugu keeni kara dadka waxgaradka afgaal oo warkaas soo saaray ayaa waxay sheegeen in hirshabeelle ay ka goday hiiraan shabeellada dhexena aysan cali gacan ugu jirin kuna mideysnaayeen dhismahooda maamulkan balse iminka uu noqdo fadhiidaan lagu faa'iidin idn fidno wade ficillo xunxun falkinaya iyo sidoo kale in hadda wixii ka dambeeya ay labada gobol uga baaqayaan shir wadatashyo deg deg sidoo kale beesha apgaal waxay sheegeen in labada gobol ee maamulkaas uu ka arimayo ay yihiin gobollada ugu liita ee uguna qanisan balse aan laga faa-iidaysan haddana ay yihiin labada gobol ee uga nasiibka nasiib ka daran soomaaliya iyagoo sababteeda dusha ka saaray hogaamiyahan fadhiidka cali guudlaawe qeybihii dambe ee bayaankaan ay kasoo baxay waxgaradka abgaal iyo xildhibaanada ayaa markaas waxay ku sheegeen in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud looga baahan yahay waddo ka duwan wadadan iminka cali guudlawe uu markaas marsiiyey maamulka hiirshabel inuu la yimaado sidaa daraaddeed waxgaradka ugaasyada salaadiinta odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo cid walba oo talada hir shabelle ay ka godo in lasuu keeno si loo dhisay hirshabele lagu midaysan yahay loogana takaluso ee middaan fadhiidka ah ee shilimaadka lagu raadinayo waxay sheegeen saddex qodob ooay soo jeediyeen ko in cali guudlaawo uu ka tanaasulo hogaaminta hir shabelle iskana casilo sababtoo ah wuxuu qeyb ka yahay ayay yihaadeen e dhibaatada iyo caqabadaha maamulka sidaa daraadeed halka qayb kama noqon karo hadda wixii ka dabo waa qodob aada u weyn qodobka labaad waxay ku sheegeen waan waxaan iclaaminaynaa shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan waxgaradka siyaasiyiinta aqoonyahanka hirshabelle si looga tashado dhismaha maamulka cusub qodobka saddexaad waxaan uga baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu si dhow ula socdo xilkana uu ka tuuro cali gudlawe si loo helo xalinta caqabadaha taagan <mimitation> oo haddii la isku dayo isbaare ay u dhiganayaan kooxdan hirshabeelle ee dabageedyo gudlaw ay hogaaminayaan waa warkii ugu cusla ka soo baxa belaha mudullood dhinaca kale beesha xawaadle ayaa lagu wadaa in maalmaha nagu soo aadan gobolka hiiraan ay ku yeeshaan shir weyn oo lagu duubayo ugaaska ee ugaas yuusuf ugaas xasan wixii ka dambeeyana waxay ku dhawaaqi doonaan shir ee lagu midaynayo labada gobol hir shabeelle loo dhan yaha lagu dhisayo shirkaas waxaa lagu sheegay in lagu qaba doono xuduudda labada gobol hiiraan iyo shabeelada dhexe teindhooyin laga dhisi doono halkaas shirweyne laisugoo markaas keeni doono ugaasyada labada gobol ay imaan doonaan iyo beelaha oo dhan degan labada gobol waxgaradkooda iyo ugaasyadoodu a imaad doonaan madaxweynaha jamhuuriyaddana ugu dambeyn lagu casuumi doono go-aanka ugu dambeeya kasoo bixi doonana uu noqon doono go-aanka lagu dhisayo hir shabeelle marka la dhiso maamulkaasna wixii ka dambeeya cidii lagu arko fidno iyo fadqalalo iyo foolxumo iyagoo falkinaya in tallaabo laga qaadi doono taasoo ka dhigan inuu yahay go-aankaan go-aanka ugu dambeeya ee hir shabeelle loo dhan yahay lagu dhisi doono xogaha hadda hordhac ee kasoo baxaya aba kasoo bixi kara dadku siday qiyaaseen abay sheegeenba waxay noqon doontaa in shantii sanaba madaxweynuhu gobol ka yimaado shantii sanana caasimada gobol ay ahaato go-aankaasina uu noqon doono go-aanka uga dambee lagu midoobi doono hir shabeelle loo dhan yahaana lagu dhisi doono waana tallaabada looga taqallusayo cali guudlaawe iyo dabageed oo noqda laba hogaamiye oo fidno iyo fadqalolo iyo foolxumo ka falkiyey intii ay joogeen kursiga taasoo lagu tilmaamay mid fadeexad u keeni karta ummada reerir shabelle horumarna aan laga filo karin wallow dad badan ay isweydiiyeen war dhaqankan halkuu ka yimid ma ahan dhaqan soomaaliyeed iyo dhaqan bani aadam intabe wararkeen kale hadii aynu egno ee qodobkaasi waxay kusoo kora dib aan ka faahfaahi doonaye dagaalka doorashada ayaa hadda si toosa u bilowday dowladda federaalk soomaaliya ayaana iminka wado oloolaha arimaha doorashada wasiirka arimaha gudaha cali xorsh iyo sidoo kale xubno kale ayaa lasoo warinayaa in loo sheegay labadii habeen ee lasoo dhaafan madaxweyne xasan ay la kulmeen inuu dejiyo daadejinta arimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in cali xoosh loo adeegsan doono dagaalka maamul goboleedyada waana qodobka ugu weyn dhinaca kale kulan deg dega ayaa hadda ka soconaya xarunta villa soomaaliya ee muqdisho kulankan deg dega waxaa diirada lagu saarayaa sida wararku ay sheegayaan arimaha doorashooyinka ra-isal wasaaraha madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale ayaa qeyb ka ah laleeyahay ee waxaana diaradda xildhibaano sidoo kale ayaa ku jira la tariyaasha madaxweynaha ayaa qeyb kaah waxaana diyaradda lagu saarayaa ko iclaaminta shirka madasha wadatashiga qaran labo jadwalka doorashada saddex guddiga doorashada iyo sidoo kale in nooca doorasho ee la qaadanayo lagu lifaaqi doono marka uu soo baxo aba marka uu qabsoomo shirka madasha wadatashaga qaranka oo lagu wado bishaan may gudaheedainu qabsoon siday muujinayaan ilowareedyo madaxweynaha soomaaliya aada ayuu u caraysan yahay waxaana uu doonayaa doorasho ka duwan doorashadii hore oo aan lagu qaban tenada afisoni in la qaba doono taas ayaana ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in duulaanka dagaalka iyo diyaargaroowka dowlada uu noqon doono mid aada u kale fog dad badan ayaan isweydiinaya maxaa ka dhalo kara qodobadan qodobkeena ugu dambeeya

iنa hay go-aaنka uga dabea ee la wada قaad doono wallow ee loo badnيo dagaaلk inuu ka بlaab doono odba wy ku soo kordha اkhيaara قيiمaa bdنow dib aa ka فaaفaaهi doonaa waadna مhaسnti نaبad جلي